guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad ugu soo horjeestay habraacii doorashada gobollada waqooyi ee somaliland kaas oo ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshe iyo wasaare ku-xogeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar war saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga uu mas-uul ka yahay ugarnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta si toos ah u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashooyinka dadban ee uu awood sharci ah u leeyahay in uu baaritaano ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixiyayaasha. Nuqul ka mid ah war saxaafadeedka oo soo gaaray warbaahinta City ayaa u qornaa sida tan: inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay 12-22 Agoost sannadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021 asagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si degdeg ah u saxaan qodobka 3aad farqadiisa 12-aad ee habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka dhammaad. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.